waayna xoogga saarnaa inaan sharafteena soo celino xuduudaheeina tagno waanu jecelahay inaan howda hadalku dhamayno laakiin bishuruud waxaa weeye inay ka baxaan majidhaland ciidamada ka jira iyo jiniya janka kale ee ka buuxan maanta haddaanu diyaar garoo weyno waad aragteen qof kasta inuu hanjabiya waxaa laynaga heg dad aan jirin seyla waa dal baa haysata somaliland ba seyla qabiilna ma sheegan mana bixin karo si awood waxaan leenahay reeshasaao shira si deg dega beligubada ku shira da ishagaajiya ee barubagaandha laguma qaato dal anaguna waxaan leenahay dhabar lacunee shaf lacunee malayin taariikhda waxgaradka iyo garaedadaba inagu boqol waddoon ku wada hadalo un ku xaajoona aynoo caada ahaan jirtay xabed xaaraan bay naga hel yalisimaalguddoomiyaha xisbiga cadaaladdiiyo daryeelka ucud injineer faysal cali waraabe oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaanna dagaaladii ka soconayey gobolka sool injineer faysal cali waraabe ayaa farriin u diray garaaddada gobolka sool iyo sidoo kale maamulka puntland isagoona soo jeediyey in somalilan iyo sidoo kale garaadada <coughs> gobolka sool ay si nabadgelyaha ku wada hadli doonaan marka ay ka baxaan ciidamada u soo gurmaday amaba yimi magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool de waxaan maanta jeclay inaan anoo safar a ka maqnaa dalka soo maray dalka swilen iyo dalka finland iyo imaaraatka safarkaa aan ku tegey dhulkaa waxaan ku soo arkay dadkeenii shacbiga reer somaliland oo baraarugay waxaan u soo dirayaa ciidamada qaranka soomajeesayaasha geesyada hambalyo meeran waxaa waanu garab taaganahay guusha guushan in sha allahu tacaala siday awelba u heli jiray w ilaha subxaana wa tacaala u sahli doonaa fariintaas waa yagu soo fareen aniguna halkaa jaaliadeyna aa la kulmay xaladarkaan uga waramay waxaa loo baahaya uga waramay in dadka inala dagaalamaya geed kasta taagan ee beynta sheegaya inay yihiin dadka iyaga la siman qorbaha jooga de iyagun markaasoo kale toosaan oo la tartamaan gudiyaa samaystaan waxaan aad aada u hambaleynayaa qolada iswulan ninka xafiiska jooga iswilan iyo jaaliyadaha iswilan kooxaa siqiimaleh ba u shaqeeyeen waxay yan ilaa yn dhowr ann sheegayno xildhibaano a ka soo jeeda xusbiyada wadaaga ah ee gacanta ku hayeemka ee suudan dowladda suudan waa la kulmay alxamdulilah xaalada dalka runtaan uga sheegay uga waramay waxaa ka taagan mash waramay waxaana jeceliya inay insha allahu tacaala a wafdi soo diraan horaanta sanadka soo socda laba kun iyo afar iyo labaatanka daaliira

la is ogolaado wixii gudaheena ah in dib loo dhigo maanta qofka inaga jeedsadaa leysa midna waa yna xoogga saarnaa inaan sharafteena soo celino xuduudaheedina tagno wanu jecelahay inaan hawdahadalku dhamayno laakiin bishuruud waxa weeye inay ka baxaan maji dhalaan ciidamada ka jira iyo jiniya jaanka kale ee ka buuxa wanan ka baxaan dagaalkuna waxu ku dambeyn doonaa o lagaga tegi doonaan shacbigii reer somaliland ee beesha reer lasaanood si taa looga badbaado waxaan leenahay axgaradka iyo garadadaba inagu boqol waddoon ku wada hadalo un ku xaajoona aya noo caad ahaan jirtay xabada xaaraan ba inaga hely ayaan laydin isticmaalin dowladda waxaan leenahay halla diyaar garoobo jaanson hala siiyo wadahadalada hala la diyaar garoobo ما أنت عداني من ديار قروه وينو وعلى عرقتين قوف كسينو هنشبيه وحالا نقال يداد ايه أنشرين يعني ايه نقشتر وحنا وي على وحوي قلوبتنا كل شيء ستي لبعض هذا ذلك هاي سنة وحوي وريش شخص حق هاي ذلك وحقسك تاجن يد ايه لبعضك هنا سأول وحلينا ريش حقه shira si deg dega beligubela ku shira halkaa shira lagu qabto da ishagaajiya markaasaynu dadka kale dalka wada leenahayna wayna eegaya hortai so hagaajiya bay daahan ayaynu markaa ygna u yeri doonaa qalbigeena hala midayo danteena halaga sheegaso alaga wada hadlo wanaaga aan ku soo noqonno laba dagaalbay noo yaalayo mid markaynu dhalinay oo aha kii xoogga ilahay guushiina siiyey oo inoo harsanyay kii siyaasadda in somaliland ayn soo noqoshan adduun ka gadno oo xaq ah ayanu inagu isku jeesana inagu isku esn halkeynu dagaalkii labaad ka wadi lehen de warkaa ilaahina toosiyey waa wakeup goal waxaan leenahay markaa taasna dowladda waxaan leeyahay shicir bararkaa jira shicir bararka waxa weeye dowladdu waxaan leenahay تتكلم مقاطعك مركي سهرة بقى فيليش هو بدنا بس معيشة زو أدب وقاله وين تلعب وين لا لقى قاعدة والشعب كده سو ما له أتكيستي طبيعي صوتك كسرنا البيع يسكب بحية التعليم تسكب بحية عارف ما تسكب بحية واحد دول قبين شرطونا سكب قبطة وما أنت هنداس برو كله وقاب إنه جناح madaxda dowladda somalilandna waxay ku noqonaysaa xujo ilaa agajio waxaan kusoo jea ku daraya dekada saylac saylac waa dal baa haysata somaliland bala sayla qabiilnama sheegi mana bixin karo etoobiana waxaan dalan saaxiibnaa weeye dana ban iska xirannahay aniga sagaali iyo tobanka siinay bersent dekada berbera naga kali doorka furnay labadeelaba madal waxannahay waan isku ticanay maali ma kale maarmi arno lignaafar boqol io onton kilomitr ba leenaha etoopia waa meesha ugu nabad wanaagsan afar boqolo onton boqolk sodoa securitynku bixina inagu aadka waxanahay bferzonka securitybferonka ilaaliya jabuuti iyo etoopia somaliland markaa waaa leenahay kalmadde siyaasadoo layska yiri e in labuunbuniyo laga dhigo waaa etoobia soo duulisay iyo aduunka internationa baa jira aduun laysu duulaa ma jiro maanta aakin waajiaadune ortn baa jira g eiaotn uduudanisku furi doonnaa insha allahu tacaala milixdaynu geyn doonaa kalnunkanu geyn doonaa insha allahu tacaala darybort baan sameyn doonaa ana dawaanwaan tegi doonnaa insha allahu tacaala أنا يعني إلا صوحة تونتو إن شاء الله و... إنا جيبا دميشي كمغان قد أوحان تاني ديني نكا عصوبة لك هنا وانا خبرد قفك خبرد له ما كميشي سلقيه وغب ملك هنا وغب ملك هنا نكي يعني مغانسة معاني كاين ترى جيدو لي بكي تعلين تلك هنا وكي سمي فصح اسكولو لك على فصح وكي كي برايفت كي عدل هيدار وكي سيلي بس كي سمي.

meelahaase ka soo hadhadlayaan oo maamubaa loo sameeya dhulkeeniiyo berberiya hergeysaal waa leediin oo iti kaloo dhabna waa la sheeganaya dee barubagaandhan laguma qaato dal anaguna waxan leenahay dhabar lacunee shaf la cunee malayin taarikhan taarih ya taarikh malahin malka waxaan leenahay insha allahu tacaala dowladdu doorasho wanaagsan مانتا وحيالا أبدا أنا وستانو كنا ويدين وحوي وطورش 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 وحيلا إنه ببرتوي إنه بتجلي إنه بتجلي غير كذا ولا نجا قصة إنه قمنا قصينا ما كان عنان هذا ما ولا شو تشيني حوجين وحنا صارنا عذوينا نبي حسابتين وين نضم إن شاء الله تعالى لو حلا رئيس المال هذا إن شاء الله تعالى إن بعد أصي يسرق خير بحكم بين تونا ولا نوصل هاي شريتونا يا إلهي لكم إن ده بقعدونا ده يدد كينا سمر كيسة كو قادم مينو استعلا لا لا ناي استعلا لا دعاية دي سكت كو مانت ينقى اللي حدينا ينو اللي سكرية أحمد دار نوح محمود تلفشك عالمي هون كيبل تيفي هرقيسة